سلطان سعيد يوسف حاجي تعالو كمد السلاطين تواوين الجيجا الصومالي لان أيام ما أنت مر وربعين تقولها ليك جدا هدك مدة عيلة فين وحوم مركي جوه الرئيسي جوابك بحيي هذا لو وربعين تكشي جاي بقر فيصل عثمان بلاك وكمد بدأ رقميتك الصومالي لان أو كواجه هن أرمها هدك مدة سعيلة فين isagoo Sultan Saciid Yuusuf Caashi Ducaale Carrabaabay in beesha Soomaaliya ay halkii hore ka taagan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo in la qaato sidoo kalena waxa uu ka hadlay Sultan Saciid Yuusuf Caashi Ducaale arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladaha colaadeed ee soo noqnoqday ee degmada Ceelafoon iyo deegaanka ku yaala galbeedka gobolkaasi Sanaag waxaana u dhignayeen hadaladii Sultan Saciid sidatan shirkan jaraa'id waxa kalifay baaqan sii deynayo baaq nabadeed ahaa ayaa wax ka soo jawaabay oo weliba si khaldan uga soo jawaabay cidaan aan ugu talagelin baaq iyagu baaq nabadeed buu ahaa nabad nalaqaatuu ahaa xabad joojin buu ahaa beesha Sacad Yuunis ayaanu ayuu ku wajahnaa waxaan ogaanay baaq iyagu inuu noqday malmal malmalkii aanu shiday gungumayaal buu ka soo baxay qaar baa suuxay boqor Faisal Cismaan Baraak ayaa soo galay si maslaxada kuma soo gelinay si talaaca kuma soo gelinay si dhinac ah oo qayaxan oo garnaqaysan oo maagis ah ayuu ku soo galay waxaan leeyahay soo waxaan ilaawaba nin xumeeyo ma ogeysiiyo wixii aan daaha saaray ee aan islahaaha ballaadhin ee aan qarinayay ee aan la aamusnaa ayuu xasuusiyey dagaalkan maanta ka socda Ceelafoon waa xigada wuxuu ka bilaabmay meel la yaabo bacaha waqtigoo aanu isugu nimi siirkii daakhiliga ee markaa joogay Cali Waran Cadde kadib aanu u samaynay dhexdhexaad bay ahayd Faisal baa ku jiray boqor Faisal iyagoo gartii aan la sheegin oo ay qarsoon tahay raggii fikiyey ee gartii sheegay kowguu ka ahaa marka hatiyaal bay leedahay markuu yidhi qolada Sacad Yuunis gartii dhegaydu ku foortaa idu ku jajeedha intaan gartii la sheegin baa dagaalkii dogobeya lagu hoobtay dhacay ee gubashada keenay ee dilka keenay ee dhaawaca keenay ee ilaa iyo maanta laystaba joogo kaasuu ahaa Faisal tala ku dhiigle ma wuu ahaa waxaanu caddaynaynaa in Habar Yuunis bari dagaalka ay u dhantahay oo ay u dhammayd oo ay ku dhaawacdeen waanu caddaynayno mar hadday cayn kaa tahay wuxuu ka hadlay Faisal arrimo kale oo ah nabadayn iyo dagaal la joojiyo oo tukaraq leh oo miro bariga foga leh oo aan Soomaaliland xuduudooda ku jirin leh oo aan Soomaaliland Xuseyn ayuu ka hadlay tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado waxaa jiray nin reerka iyagoo aabihii waqtigii siyaad bareen la xidhay oo jeelka ku soo booqday oo aabihii weydiiyey waxa lagu xidhay askartii aabaha war baa loo haystaa buu yidhi jabaadii buu yacni war ka sheegay markuu soo noqday mid weydiiyey oo yidhi warbal waran wixii war aabahay baa ku xidhan annaga tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado boqor Cismaan oo Maxamuud baa nagaga xidhan waxaan codsanayaa in waddadii boqor Cismaan la mariyey la mariyo boqor Faisal waayo haddii lagu xidhayo ciidamada ha la kala qaado kilibkiisa ha la daawado ciyaartii baa soo gasheen xaqaagu hadduu ku doonan waayo haddaad doonan weydo isagaa doonta ma boqolka nin ee maalin walba ridaya ee daqiiqadaha ku jawaabayaa dembiga leh mise ninka annaga qurahe ee aan tashanay khayrlaawu ahe aanu ka jasaay qaadan lahayn baa leh Soomaalilandba ka garniqi doonta jiif caaqiladii xildhibaanadii maanta waxay ku maqan yihiin waa ogtihi oo Soomaaliland dhan ogtahay inay hub doonteen oo budlaan qabteen oo ka soo qaateen oo keeneen Soomaalilan lagu duminayo qaranimadeeda oo Soomaalilan lagu duminayo kala dambeynteeda oo Soomaalilan lagu duminayo horumarkeeda oo Soomaalilan lagu duminayo ictiraafkeeda oo Soomaalilan lagu duminayo walaalnimadeeda ma ku waasaa khalad kale mise ninka iska aamusan ee dhulkii joogay nabadda ku baaqaya khalad kale Soomaalilan ma ka garan doonto saraakiisha goosata ciidamada la duwaday ee ku maqan ka hadli mayno dowlad bay u taalla dowladdu wayna xidhay oo wayna qabatay oo wayna qaxisay iyadoo doonaysa inay Sacad Yuunis ku raalli geliso iyo Habar Yuunis bari laakiin kagamay helin faa'iido kagamay helin garowshiyo kagamay helin maslaxaad nabaddii aan shuruud lahayn iyo baaqeedii halkiibii iga yaalla
هذا شروط لا هذا هو حوالي شروط دين ما أنت وحمو والله إن هبر يونس بري أرنا مسافر يسطه أسعد يونس سافر يسن بقول فيصل ورنت ذلك سي جيسي وشروط نبت قليا ده كل حدا هبر يونس بري ما سافر يسن يسطه لا أنت وحلي سوري مريم مجران ونودين شمبر وركا إيريل تيفي قلبت كقبل كسناك علفوين.